howlgalkan ay ciidamada Jubbaland ku qaadeen deegaanka Janaac Cabdalle oo qiyaastii 60 kiiloomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ciidamada maamulka Jubbaland kala wareegeen al-shabaab gacan ku haynta deegaankaasi. howlgalkan ay ciidamadu ku qaadeen deegaanka Janaac Cabdalle ayaa waxay ururka al-shabaab kagala wareegeen hub iyo saanad waxayna sidoo kale weerarku kaga dileen al-shabaab ku dhawaad 10 dagaalyahan sida uu warbaahinta u sheegay madaxa howlgalka Xasan Maxamed Ciraaqi. ugu horeyn meediyaha iyo waxa weeyaan madaxda sharafta badan ee halkan fadhida waxa weeyaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. inta kadib waxaan rabaa halkan inaan kaga warbixiyo dagaal maanta lagu qaaday cadawga oo ay ku qaadeen ciidamada dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada Soomaaliyeed ee SNA iyo ciidamada ummadda Soomaaliyeed caawinaya runtii dagaalkaas maanta waxa weeyaan si guul ah wuxuu ku soo dhamaaday sharafi ay ku jirto. runtii cadawgii waxa maanta gaaray khasaare aad iyo aad u ballaaran baa gaaray. waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan muxuu ahaa dhimashada maanta nimanka waxa gaaray 17 dhimasho ilaa muxuu ahaa 22 dhaawaca oo runtii waxa weeyaan aaga Janaac Cabdalle ilaa waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay jilib iyo jamaame. runtii dagaaladaas qorshaysan waxa weeyaan ciidamada aan muxuu ahay kor ku soo xusay baa qaaday waxayna ku soo dhamaatay muxuu ahay si wanaagsan oo runtii waxa weeye geesinimo ummadda Soomaaliyeed waxaanu tusaynaa ama u xaqiijinaynaa sida maanta ay wax u dhaceen. waxaad arkaysaan muxuu ahaa hubkii cadawga oo halkan yaala waxa weeyaan labada qori ee beekemka oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaateynayeen. alxamdulillah waxay gacanta u soo galeen labada qori ee beekemka ee dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo ciidamada waxa weeyaan SNA iyo ciidamada caalamiga ee ummadda Soomaaliyeed caawinaya. howlgalkan ay daraawiishta Jubbaland ku qaadeen deegaanka Janaac Cabdalle ayaa jawaab u noqonaya kadib markii maalin ka hor ay ururka al-shabaab qarax miina u dhigeen kolonyo ka tirsan daraawiishta Jubbaland. Axmed Cali Maxamed Axmed Mercury Galmudug TV Kismaayo.